shatunidu wa dabke doc kasto la ego nolosha dunidu wa dabke ahadu dabke dhaxmoodo maxaa lagu diriyaa waa tilmaan la daaho degdeg kuma habboone adoo degan u fiirso ujeedada ay deeqsiin bismi illaahi raxmaan raxiim daawadayaal dhegaystayaal habeen wanaagsan waa barnaamijkayagii ogaal caawa waxaa nagala qeyb galaya sahra maxamed axmed oo la taliya xagga sharciga ka ah xarunta horumarinta haweenka soomaaliyeed waxaa ku xiga ustaad cabdiraxmaan macalim axmed oo ablaal loo yaqaano oo ka mid ah asaasayaashii dalada waxbarashada saif waxaa kaloo ku xiga oo taqaanaan doctor liban doctor maxamed xuseen ciise oo barnaamijyo horena nagala qeyb galay bara sare ka ah jaamacadda muqdisho guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda muqdishona ah waxaa dhinacayga fadhiya guddoomiyaha sonsa cusmaan muxudiin macalin oo dhinaca kaletana ah dalada dhalinyarada isku xirka dhalinyarada soomaaliyeed ee la yidhaahdo soydana guddoomiye u ah oday bulshada rayidka muddo dheer kasoo jiray ah maaragtay inkastoo shir wax ka yaryahay soo dhawaada aada iyo aada ayaan u qiimeynaynaa waqtigiina qaaliga ahood nagala soo qeyb gasheen barnaamijka barnaamijka caawa waxaan uga hadlaynaa kaalinta bulshada rayidka ahi ay ku leedahay ama ururada bulshada rayidka ay ku leeyihiin dhismaha iyo muxuu ah mataqaanaa dowladnimada soomaaliyeed ay ku leedahay ayaan maanta uga hadlaynaa su-aasha ugu horeyda oo aan rabo inaan idin dhex dhigo waxa waaye bulshada rayidka waa la yaqaanaa oo wanaagna waa lagu yaqaanaa eeda badanna way leedahay muxuu ahay marka inaad fasirtaan bulsho rayidii maxay tahay maxay qabataa oo si kooban qof walbaahiba maaragta kaalintiisa uu ka qaato marka waxaa ku bilaabayaa guddoomiye cusmaan haye soo dhowo bismi illahi raxmaan raxiim waa maadsan tahay guddoomiye sharwac bulsho rayid maadaama waddanka ilaa kow iyo sagaashankii ay bulshada danaheeda iida qabsanaysay wajiyo badan ee yeelatay iyo fasiraado badan ayaa loo arkaa bulshada rayidka ah laakiin guud ahaan rayid ama bulsho marka la leeyahay waa wixii aan isdhihi karo ka soo haro maamulka dowliga ah dadka ku howlan kuwaasoo u kala qeybsamo qeybo kala duwanoo qaarna ay yihiin qaar abaabulan qaarna aan abaabulnayn qaar u abaabulan waxa ay sameynayaan wax u qorsheysan ah iyo qaar u abaabulan baahida markaas jirta inay ka jawaabaan oo keliya marka bulshadayad markaan soo koobo anoo waqti ilaalin lahay waxaan dhihi lahaa horta waa intaasaan kusoo koobi lahaa waa mahadsan tahay xayi sahra bismi illahi raxmaan raxiim marka hore mashruucaan aada iyo aada u faraxsanahay waxaa waaye wax ummadda soomaaliyeed la tuso in la barlato baahan tahay waay inji oo dhegtay ka maqleen bulsho rayid waa la maqlay soo sheeg walaalkay run waaye bulsho rayid anaga waxaan u haysanaa inta aan markaas qorana sidan dowladdan ka tirsanayn ama dakhaatiir ha noqdaan ganacsata ha noqdaan markaasaas kusoo galayaan dadka dhanodhan iyo ummadda soomaaliyeed oo ayda ruuxeeda waa bulshadaas baahideeda ay maqlis garanayso marka inta u muhiimka waxay tahay in bulshada rayidka ah waxbaa marar qaarkood sabab badan waxaa arkaysaa qof udhays wasaarad hebelan ka shaqeeya ururkaas waa ka tirsanaa laakiin annaga saan u aaminsanaa bulshada rayidka waxaa waaye
dad u doodayo ama dad wax taraayo bulshada Soomaaliyeed isla markaasna ah buundad isku xiraysay dowladda iyo bulshada waa ma santahay Cabdiraxmaan Okay, بسم الله الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسول الله أولا السلام يا وحنا سلي هاي بلش الرايدة أنا جا عرقت دي إذا فهم كي هرت بلش وبلش رايدنا وشعب وسان سلي وانا سلي بلش الرايد كاهي ودت صعبة لكن أبابلن أروه إن أبابلن له أو بحياة أديك الدول إن بلشان وشقية سيدا الرضا إن وحبرشة بهي سيدا كوا عفمات كبهي سيدا كوا إن بهي إن قيمة هذيك دن بلشوا بعند كالدون وراح سلي ورلاس أبابلن وبهي هذيك إن أي بلشوا بعند أوكي أي دكتور ليبان ها إن بسم الله الرحمن الرحيم جزاكم الله خيرا وحزورا لها وسيدا خيارتو إت المامين إن بلشة ريت كل كلي راهدو ووح عالم كوا دقيقان أو civil society مجتمع المدني وحلو يقانا تدك بلشو إس أباب الشيء أو organization سميستي حد بس إذا يسول لي هذا هاي دفاع دنا دناها أي لي هذا هاي مركا دولة ده حاجة يا دل جوجو عد مديسن كله أما سامين كوي يلان كرتا حبك وحي حقوق ضو دنا كهب لايا مر والبناء واتقانا نظام كدولة نمدا عصرقة وحي لادا هاي دولة ايو قيبها كالي كابايا اما وحيالها كله سامينتا كله مركا دولة دو مسؤول وحي كاتا هاي موادنينتا لكن موادنينتو هديسان ابابولين ايسان كو ابابولين حدبا انتا اسكو شقاء shaqadooda ay ku abaabulmeen oo codkooda dawladda meel ay uga gudbiyaan aysan jirin waxay noqonaysaa dadkii ayaa qof kastaba oo muwaadin ah oo kaliye ah dawladdu mas'uul guud way ka tahay laakiin si ay danahooda u gaaraan civil society wuxuu ka shaqeeyaa groups oo mataqaana kala duwan oo kooxo oo doonaya danta ay leeyihiin حق الدولة دا إني كفليان حقوق دا إني دفاعان حرفة دا إني هرمريان بلشريد وكا كاسين سامين وين بيكل يهين دولة okay, wow, wow, ما تسنت يعني سيدا عدو شاكتين بلشريد كاي دولة أنا معها داد كا حمتيدة له وصوماليكو كان عصتادة يوتقانو لكن أنو مالينا يني كان عصتادة كبالارن تهي نما وانتا كاري وداد أبابولن dana hooda yaqaana hawsha sidee u qabsanayaan yaqaana inta badan difaaca waxa guudna difaaca wuxuu daga ka ahaa difaaca laakiin waxa guudna difaaca oo ah yaani wixii dhibaato jira ama in sidii loo xalin lahaana kaalintooda ka qaadta waagaad su'aasha soo socota waxa waaye bulshada rayidka ah waxa lagu tuhmayaa inay aqoon leedahay inay xoolo haydo waxaa lagu tuhmayaa xoog abaabulan sida hadda sheegteen xoog abaabulan inuu jiro waxyaabahaasina waxay mujtamaaca waa inay faa'iido badan u dhalaan faa'iido badan waa inay u dhalaan dhibaatooyinka jira oo matalan wadanka jirana waa inay qaybtooda ka qaataan xalintooda sidii loo xalin lahaa horumarka wadanka inay qayb ka qaataan waaye wadamada sideenoo kaleeto dowladnimada la dhisayana waxa weeyaan in dhismaha dowladnimada inay door weyn ay ka qaataan marka waxaas oo maaragtay waaye aragnimo iyo aqoon iyo hanti iyo xoog ah oo aad haysaan sidee bay uga qayb qaataan marka dowladnimada Soomaaliyeed dhismaheeda waxaan ku horeysiinayaa saare bismillaahi raxmaani raxiim horta sida sheego bulshada waa kala nooc ayadan ka hadlayo tan haweenka ama ha noqdaan ururada haweenka shaqeeya ama ha noqdaan haweenaha Soomaaliyeed waxaan ku leeyahay waxay tahay annaga teer iyo markii laga baxay ku meel gaarka inta koolis iska dhaaf meel gaarka laga baxay oo dowladnimada ay noqotay waxaan isku dayin waxay edorta cilmiga aad sheegtay iyo tacliinta aad sheegtay waa run laakiin ay mid inay noqotay dadka looga faa'iideeyo haddayn caafimaad tahay gabdhihii caafimaadkaas oo trainiga soo maray oo dadka soo maray wax la baro oo la ogaado dhinac waxaa jirtay dowlad wanaagga in la baro dadka marka qofkan markay dowladda ay maqasho
runaanti taariikhda hadda Soomaaliya bulshada rayidka ay ka qabatay waa rool aan la inkiri karin. Hadda waagii haddii dowladdii dhexe ay dhacday, dadka u istaagay waxay ahaayeen bulshada rayidka. Waa dadkii isku dayay in ay sektaro kala duwan isku ama qaybo kala duwan isku abaabulaan, qaybaha waxbarashada inay iskuula furaan, qaybihii xuquuqul insaanka iyo dumarka iyo mataqaana u doodayay, qaybo fara badan oo adeeg dadku u sameynayay, intaba waxyaalo fara badan bay sameeyeen. Intaa kuma ekaysan, maadaama waxaas haddaysan dowlad u noqoto aabe ama hagta haddaysan jirin wax ma noqonayso. Saa darteed waxay ahaayeen kuwii u kacay in ay xoog u saameyn ugu yeeshaan hogaamiye kooxeedyadii dalka ka jiray, soo saaray qoraallo saxiixay oo yiri ilaawa intaasoo isbaaro 60-70 isbaaro ayaa magaalada Muqdisho taalay waa inaad ka qaadaan, qolo walba u tegay, laana xoogag midaysan ayay ahaayeen. Allahu naxariistay, madiina jeneraal baa ka mid ahayd, dad fara badan baa mataqaana aada u ordaayey, maxaa la yidhaahdaa rag iyo dumarba ku wada jiray. Intaas waxaas leeyahay waa taariikh sharaf leh ayay yani civil society-ga ka soo qaateen bulshada rayidka saameynta. Laakiin kolkii dowladnimadii ay timi, ha noqoto dowladdii kumeel gaarka ama waxyaalaha imi, waxaa dhacday fahmigii bulshada rayidka yaa dadka in badan xoogaa wuxuu soo galay, wareer iyuu soo galay. Qofkii isagoo shalay civil society-ga ahaa baa dhici kara ama wasiir in loo doorto ama waxaa laga yaabaa inuu xil dhibaan noqdo, dhinaci kale ayuu mataqaanaa kolka uu tago. Marka civil society-gii waxaa laga rabaa markaa inuu la noqdo saaxiib dheg uu dhegaysto oo uu noqdo, ilaan shalay meeshii uu ku jiray ayay ahayd, doodii shalay uu waday ayay ahayd. Laakiin yani waxaa dhacday inay markii dambe dowladda ay noqoto war civil society-gii matuul annagana raacsan baa mise wax naga soo horjeedaa. Yani civil society-ga adduunkana waa la yaqaanaa, waxaa waaye waa codka bulshada ayuu tabiyaa, dowladdu qaybna marna ma ka noqon karo. Civil society-ga talada wuxuu u gudbiyaa bulshada, rabitaankeedu u gudbiyaa wax kasta oo hadda sidaad sheegtay dastuurka iyo waxa soo socda waa ay xaalaha lagala tashanayo iyagay ka mid yihiin, marka inay u gudbiyaan. Laakiin hadday ku dhex milmaan civil society-ga ma aha. Marka hadday noqoto wixii ay ku saxsan tahay sida dowladda ay tahay ku garab galayaan, wixii baahina way u gudbinayaan waxaan waddanka ugu baahan yahay. Marka waxaan is leeyahay roolkii ayaa mararka qaarkood mugdi galay, laakiin kaalin xoog badan ayay soo ilaahayeen. Waa Tobi Cusmaan, waa run oo caadiyan adduunyada dhan way ka dhacdaa. Bulshada rayidka ahi waxa weeyaan dowladdana way ku biiraan, bulshadoodana waa aragtay, hay-adahoodana way ka shaqaystaan, oo taasi waa arrin jirta. Laakiin yacni bulsho rayidahoo
مثلا صومالي أو كلا جوكتا وحويان لابد دور بيلا هاي دور أو أه يعني إن أي وحي صعدة وانا جاهي قيب وين قادته هي دور كلو أه يعني وحي خلدان إن أي إن أي سكوت ضيدو إن أي هجاجدو معنا يعني حال هذا هو الغي بين كلا دوين لابد هذا دور بيلية مركا لقى هذا اليوم مثلا دستور قبيا هجرة ودو سو صعدي والسوجي تميي بلشد رأيت كأن موقف كي يلتو سياسة كي يلتو أي هيد مركا سد حدان الرموض محا حد اللقو كردية وبلشد رأيت كأن عيدا كي ما ما دام ملاحظة هاي أدي بلشد رأيت كأن هو تنكوين إيد مهلكتا سد حدان الرموض يعني دستور كي حسل انت سياسة دا واللوقي هاي مامل قولادية دي يدولد دي دحي وحال كود ماشو جوغو والقرانا يا سومال لان يدغول يدو مهل قاره جوكتا وحياوها سيوا وحياوها الربو بلشد رأيت كأن إسكا كاشتو موقف كي يلتو إددال كسميسو وما سنت هرت إن وهذا أرتوح أن أقول رأس سنة تطور ليبان أنت أدو أصاش شيء جاي وبرشة ريتك حلقي بربركي ودك واحد بدن أيك قبتينا وأذيقة أي برشة أسمينا عين اسمها دول إن مدن يعني أركتها قبل واحد وعي سوماليا ودن دول دي سي بربرتي أو دبلو لساي وعي الدولة سنة ولا معمولة معها والدولة dib loo soo dhisay marka waxa hadee burburaan in dib loo soo dhiso waxay qaadanaysa waqti badan oo qaadanaysa dadaal fara badan way u baahan tahay kaliya waxa uu muhiimsanaa oo meesha ku jira oo aanan weli sidii la rabay aanan looga faa'iideysto waxa ay tahay war adeegii iyo juhdigii iyo shaqadii ay bulshada rayidka xilligii burburkii soo qabteen sidee dowladda ugu faa'iideysan kartaa oo ase taqaana resource ahaan ay u kubci kartaa oo ay u dhigi kartaa mid taqaana la sii xoojiyo la sii horumariyo aysan noqon wax intii la inkiro ama aanan aragti dheerba laga qaadano hadda iyo koow wax in la sameynayo laga dhigo tan horta meesha oo gaabiska ka jiro oo horta meesha ugu muhiimsan taas waaye sidii loo rabay looguma faa'iideysan waxaan aaminsanahay siyaasadda dowladnimadane ma diideyso in laga faa'iideysto bulshada rayidka waxa ay soo qabteen keliya waxa waaye wadanka waxyaabaha ku aragn waxa waaye mas-uuliyiinta dowladda oo kala duwan siyaasadda dowladda iyo rabitaankooda marka qaabkood ma kala saara waxa adiga aragtid iyo waxa ay siyaasadda ku farayso waa laba marka aad mas-uul tahay xil haysid waa in xilka aad haysid waxa uu qabo ama ka jaangoon siyaasadda ay leedahay inaad ku shaqaysid waa waxa adi aaminsanta ama aada rabtid maaha inaa ma aragtaa aad ku shaqeyso tan ugu muhiimsan taa waa wixii ka dhigayaan wax oo aragti shaqsi ayay ku cabirayaan wixii laga rabay inay qabtaan taana waxay marka qaarkood ka saaraysaa in haddii qofka mas-uulkaas aragti uu ka qabo ururada bulshada inuu aragtidiis ku dabaqo wixii ay mas-uuliyaddiis ahayd waxayna meesha ka saaraysaa kaalintii markaas bulshada rayidka looga faa'iideysan lahaa waxyaabihii ay qabteen taas horta midaa ka leeyahay tan dastuurka waa soo jidbatay waqti badan ee soo qaadatay runtiina weli waxaa moodaa juhdiga inta badan inay gacanta ay ku hayso dowladda waa jirtaa marka qaarkood in ururadii bulshadii ama bulsho weynta aan dhehe loo soo bandhigo laakiin taana waxaa isleeyahay weli sidii ugu wanaagsaneed ugu habooneed oo looga faa'iideysan kara dadka aqoonta leh inaana weli cabdiraxmaan waxaad moodaa marka hadda jawaabaha la fiiriyo in yani bulshada rayidka ahi ay weli taagan tahay wixii hore meeshii laga sugayay waxaa hadda taagan inay la saan qaato oo ay doorkeeda ka ciyaarto sidaas ma kuugu muuqataa waxaan isleeyahay horta bulshada saan usheegay rayidka waa xoog abaabay
واللي بتوقع قوانك ذا بلوكي أنا قوان لأ أغنيها سرع يا كبير وفهمك يا رب الشاسة مع الوحي وبقى انتهي إن هاعت الدولة دهان أما أنه لهان أما هرمان عبا أنا أتفهمك يا رب الشاسة رب الشاسة إن دولة لماذا نرهنتي إن الشغالة هي مرشاة ريتك وهو أساسه لو حبرشدي عافماتك ورمارنتي لليردة ورمارنتي دمركة ورنوعيك لدوانا وقدم على واحد دولة اللي قرر بين السبيان ودولة السبيان لكن مركة الفيريو أنا قادة سوماليهان دولة وحلو يغانا استركتشر قارة ومن القارة دقل ميلا الله فيريو حال الدولة دي هالكاسي واستركتشر قارة طبعا استركتشر كو قابلنا يوحلقا من ارتخى من يوجد الدولة دي إن مركب حاج شرطاقين أني أنا إسلس عنو إن إيشيران إن كالأرد دونان شو لنكاس كو عدن إن إيشيري كرتو إن بلشار رايد كا إن عما دسورة هاتو عما حسلين سياسة ديد عما هقام ودن أي قيب كيال تانا وعيكو عرنتا استركتشر كا دولي كا هقامني سمر با إسبيس كا إيسيان إيو قولادان إن برسبيشن إنت كالنت إيسيان معنا ده دي واركان داد أغوانيها نهو aggressive oo ay aragtidayo arkaan space ee civil society oo inta helaan bulshada reerka qoyaha ku jira ay in maxaan koorada ay saameyn ku yeelan kana way socdaad bi yaraanaysa laakiin hadii nidaamka dawliga ah iyo dadka hoggaaminaya arkaan inay tahay fursad dadkan aqoontooda laga faa'iideysto cilmiga u leeyeen waxa la aayn kana ee wax badan bay ku soo kordhin karaan waa maadsanta su'aal taas waxaan rabaa su'aasha soo socota inaad kulligeen ka wada jawaabtaan laakiin si yar oo kooban looga jawaabo su'aasha waxa waye bulshada rayidka ah ma inay iyadu noqoto hormuud maadaama ay aqoon sidaad sheegteen ay leedahay abaabulan tahay muddo soo shaqaynayday waayo aragnimo fiican ay leedahay intaasba waxaa laga yaabaa dadka mas-uuliyiinta qaarkood inaysan haysan ayaa laga yaabaa marka su-aashu waxa waaye bulshadu rayidku ma waxay ahayd inay maaragtaa loo yeero oo door la siiyo doorka marna waa lagu siiyaa marna waa la qaataa marna waxa weeyaan wada xaajooda loo galaa si maaragtay loo sameeyo doorkaas aad u hesho ama qayb ka mid aad u hesho marka ma idinla tahay hadda inay bulshada rayidka ahi joogto meel ay u baahan tahay in loo yeero taa oo macnaheedu yahay xooggeeda iyo awooddeedaba ma garanayso haye gudoomiye way arig la maaha taas in oo tahay in loo yeero waxaan ilaah boon ilaah xoogaa aan kala saarno horta bulshada rayidka iyo ururada bulshada rayidka xilligii calaaqa siyaasadda sagaashii koodii wixii ka dambeeyey iyo wixii ka horreeyaba wixii ka horreeya bulshada rayid waa jirta tusaale waxaan usoo qaadan karaa odayaasha dhaqanka meel dad wada degan dad waxay ahayn abaabulan oo dadkaas isku haay keliya waxay ahaayeen wax kuwo markaas ka jawaaba baahida markaas taagan ee dad qorsho fog oo bulshadaas loogu talagay wax looga qabto leh ma aysan ahayn laakiin baahida markaas taagan dad ka jawaaba ayay u abaabulnaayeen waxaa marka hadda soo baxay in oo waxa la yidhaahdo ururo oo abaabulan oo qorsho leh oo meel ku jihaysan oo aana ka leexan karin kuwa marka shaqadaas ay qabanayaan iyagana waa shaqo oo gaar ah oo runtii lagu soo badatay xilligii wixii ka dambeeyey 1990-kii muhiimadda waxa ay tahay marka ururada bulshada cali arrintaaqa waxay tahay looma baahno in loo yeero looma baahno in iyaga la arko keliya waxaa la rabaa in la arko saameynta ay yeesheen in bulshada arabto saameyntaas ayaa lagu cabiri karaa meesha ay ka shaqeeyaan waxaa ka jiro haddii bulsho aada aragto nabadeedo wada degan oo wada nool taas macnaha waxay ku tusaysaa in odayaasha nabadoonada ama dhaqanka bulshadaas ay hogaamiyo inay yihiin dad shaqo badan qabteen saameynta in la arka muhiim ah su-aashay ahayd in loo yeeraa mase waa inay iyadu isxilqaanto waxay la tahay labadaba yani asalka waa inay isxilqaantaa saasaa asala
لكن هدي جرتو دولة ويريسا أما لطشانيسا أما سمينيسا أما إسبيس في عنصينيسا و وحنقل لها يعني في فرعوني دو دا يو إن النقدان وحقلكو دا سيحو غي سنايا هذا ودما دا هدا وهدا آدك أدوك دكناشاها حسلوني دا الوتري وحاكمي دا ودانا إسكندريفيانكا وحا هدا صومالي دي تكتي هدا وقدم بي يقول كات أركتو tobankii qof labaatankii qof haday urur sameeyaan hore laga aqbalaya dawladdu waxay isku dayaysaa inay kaalmeyso sababtoo ah abaabulka bulshada la abaabulo waxay faa'iido weyn ugu jirtaa dawladda iyo hor socodkeeda ugu jirtaa caalamka saasa loo fahansan yahay marka maadaama hadda hadaan lagu garan wadankiina uu ku baahan yahay ani waxay la tahay sidii horeba u ahayd bulshadu inay isxil qaanto wax walba iyada ay qabanaysaa inay qabato aaradeeda ay gudbiso iyadoo sektorada ama qaybaha kala duwan iyo iyaga oo si wada jir ah daladaha ku wada mideysanba in ay ra'yigooda iyo codkooda la maqlo maanta waa wax loogu baahi badan yahay sababtu waxa weeye loan ma laha midab siyaasi ma laha oo iyagu siyaasad iyo xisbi iyo meel ay u socdaan ma aha laakiin waxay rabaan danaha bulshada dadka cabiraya weeye een conflict badan iyo isbarbaryac badan la soo maray oo khilaaf badan la soo maray waxay aad ugu fiicnaan tahay in loo space na la siiyo iyagoo la dareemayo een ujeedaduna tahay in laga faa'iideysto aqoonta iyo waayarnimada ay u leeyihiin howlaha dawliga ah adigoo waayarnimadaadii dadaalkii aad sheegtay oo ahayd dumarka soomaaliyeed yani kaalintooda ma waxaad isticmaashaan waa laydin yeeraa mase waxa waa adinkaa diriqsataan oo maaragtay xildhibaanadan faraha badan la yimid sideeda horta meeshaan talyaanigu xukuma maaha ma ogtahay awoodda adoo waa la qaataa maa laguma siiyo annaga orodkan ordayno laba arrinba waa ahaa mid waxay ahayd waxaan somaaliyeed inay aada u karti badan yihiin oo meeshay ku bataan nabadda ku badanayso haddaan isambar kusoo qaado prime ministerka galaba un tagno anagoo haween ah laakiin problemka jir waxa waaye civil society ruuxooda inaan fariisannay ee c d ma dhihin waxbaa naga maqan marka waxaa dhacda marka waxaa la yidhi bal aad ogaatiin bal waxaan lasi aan u ogaano maxaan qaban karnaa bal noo soo sheego qoral maxaa haysay waa iswax waqnay waa tagnay waxaan ballannay marka inaan arbaca kasta is aragno annagana ay noo waxayna noo qornaadaan wax qoraal aan la tagno laakiin markaan tagna kabacdi baahi qofkana sheegana qof kale sheega qof kale sheega si nidaam ayaga ku noqon karaan maaha midda kaloon rab inaan dhexgalo waxay tahay haweenka waxa aan u ordan waxay ahayd marka alla markii bulshadaas dhibaatada ay ku dhacdo oon aragno ama ha noqoto qarax dhacay ama kan ha noqoto annaga hoos u og dowladna wicin magaciisa wicin a waxaana tagnaa isbitaalada saan dadka dhibaataysan arkan u aragno taas waxayna faraysaa in annaga aysan dowladdan gacan dheereen meel kasta geli karin laakiin civil society-ga annaga qofaan ka baqayna ma jirto marka meelo badan uga fududnahaa jirto inoo adeegsan karaan annagana waxyaalo badan oo bulshada uga qaadi karna talada waa u imaanaynaa waaya su-aal kale oo muxuu ahayaan waxaan rabaa inaan idin wada weydiiyo cusmaan aan ku bilaabaya su-aashaasi waxa waaye hadda waxaa muuqanaya doodayada ka muuqda in muxuu ahay aan laysla saan qaadaynin dhinacay doonta baa ka timaado sababtu maaragtay aan laysula saan qaadanaynin dawladduna laga yaabo inay taageero bulshada rayidka ka sugaydo bulshada rayidka ahina ay itijaah iyo muxuu ah mataqaana hagid iyo iyadana ay ka sugayso marka halkaasi dhex ku bari in lagu noqday
waxana muhiim oo adduunyada dhan aad wada ogtihiin oo la yaqaana waxa waaye waxaa wadamada badan oo kaleeta muhiim ah waxa weye calqaadka dowladda iyo shacabka ka dhexeeya bulshada rayidkana waxay u xil saaran tahay meeshaas inay iyadu sheekh iyo boqor iyo maaragtay madax ay ka noqoto iyadu ay noqoto cidda u kala turjumayda isku xirayda gudbinayda muxuu ahaa cabashada dadka marka taas imisa maxaa laga qayb qaataa iyada ku dhegay dowladdii iyo shacabkii isku xiriddooda maaragta waa run horta waa aad ay muhiim u tahay in la isku xiro shacabkii dowladda taa waxaa ka dhalan lahayo lahaanshaha shacabka ee lahaanaya dowladda haddii taas suurtogashani waxaa adkaanayo jiritaanka dowladda iyo waajibaadkiisa u gudan waxyaalaha ay ka geli karaan ururada bulshada waxaa ka mid ah jaangooynta siyaasadda dowladda markay diyaarinayso inay tixgeliso codka shacabka sida keliya ay ku ogaan kartana waa inay ururada bulshada dhegaysato ee dowladda dhegaysato waa meesha keliya ee markaa shacabka ay ku arki karaan in codkoodii iyo taladoodii la tixgeliyo taa waxaa ka dhalanaysa inay lahaanshihii dowladnimada ka dhalanayo shacabkay lahaanayaan waxaana markaas imaanaysa inay dadka dowladoodii ay difaacaan laakiin haddii mar kasta oo jaangoonta siyaasada dalka la dejinayo aysan talo ku lahaanin bulshada bulshada markaa ka hadlay waxaan ka hadlaa ninka degmada ku nool ninka tuulada ku nool inuu talo ku yeesho jaangoonta siyaasada dalka taa marka waxay xoojinaysaa lahaanshaha dadku lahaanayaan dowladda isku xiraantan oo imaanaysaa shacabka haddii marka marka qaarkood waxaa dhacdo marka anigu ura bulsho nahay waxaan ka shaqeyna waa activism dadka u doodnaa siyaasigana marka qaarkood waxyaaba dadka dan ugu helaa siyaasadda ku qasbaysaa isaguna uu xil saaran yahay inuu sameeyo marka beelaha laiskala shaqeyn kara waxaa waaye siyaasadaha noocaas oo kale ah see loo yareyn karaa damajkooda ama fahamka bulshada marna waa hoosta ayay ka baxaysaa kor ay aadaysaa marna wixii kor ka yimaa in hoos gaaraan waa meesha kaalinta markaas ay bulshada rayidka ay qaadan karaan waa maasanta haye doctor liban waxaan is leeyahay waa sida uu walaalka cismaan uu tilmaamay bulshada rayidka waa saameynta ugu fiican dadka ka qaadan kara xagga dowladda laakiin dowladda waa hadba siday u aragto hadday u aragto bulshadii oo loo abaabulay oo hadda dhakhaatiirtii oo abaabulan waxbarashadii oo abaabulan haweenkii oo abaabulan yacni qolo kastaba iyo dallada abaabulan meel ay codkooda soo mariyaan hadday u aragto ay la falgasho ra'digooda dhegaysato waa meel yacni looga gudbin karo laakiin hadday u aragto sidii axzaab camal ama wax barbar yaacaya hadday u aragto waxaa waaye bulshadii rayidkan mar walbaba ileen codkooda bulshada qof keligiis codkiisa ma gaarsiin karo dowladda laakiin hadduu yahay iskaashatooyinka hadduu ku jiro oo baabuur rayda hadduu yahay markay isu tagaan codkooda meel bay gaarsiin karaan hadda bajaajtaad ugu dambeysay waxyaalaha yimi markay xoogaa duruufo lagu soo kordhiyay way ishabeeyeen marka waxay yidhaahdeen codkeenna waan gaarsiinayna qolo kasta kolka markay saa isu habeeyaan dowladdu meelay wax ka maqasho ayay yeelanayaan iyagana fariin lagu soo gaarsiin karo dowladdii sidaa marka waxaa ugu muhiimsan labada dhinacba way isu baahan yihiin laakiin in wacyi bulshada rayidkana ay dareento kaalinteeda iyo sida yani ay u kaabi karto nabadda iyo dowladnimada iyo waxa ka maqan iyo danaheeda u raadsan karto dowladdana siday u dhisi lahayd bulsho rayida oo aysan ugu arki lahayn wax barbaryaacaya oo ama qof siyaasa kula loolantamaya maadaama aysan ahayn naturekeeda nature siyaasi uusan ahayn inay sidaasa haddii loo fahmo bulsho rayid ah waxaa jiraya oo xoog badan sida caalamka ka jira waa su-aal aad u fiican horta marka hore lakiin soomaalida waxaa ku mahadaale wiil ninkii korsan lahaa lamasin anu waxaa yidhi gabar nin gabarna waa lamid waa yidhahda horta su-aasha kuu ku saabsan waxay tahay haddaad maqasho dowladda iyo ha laysku xiro dadweynaha maxaa kala furay
يا دولتي دتك الله يسكحه هذي تماما برضه عقوس محاك على فرد دولتي دت دتك إن دولتي دتك وديكته دتك أنا وحيس سوى نديك دولتي سوى مرك عقوس تمسك لي محمش كم مكان محمش مكان مهين محاك على فرد وسؤال شهر ربع كواد وأرت إن إن أرت أنت على سكحك الله يفكرين محاك على فرد أرت دتك دولتي دتك أرتين لي سوى دي معنا أنا وأنت عن شيرو دولة وضن كان سومري شعب iyo dawlad isku xiran oo wada socdo oo een maba soo arkin baanku een maxaad intaan arkay ama aan akhriyay waxa dawladda Soomaalida een hadi jeer waxa jira farq u dhaxeeya dabcan waxa u dhaxeeyaan xariga dawladda dadka u dhaxeeyaan oo adeeg een Soomaali waxay tiraa dadku daba la xirrimo leey dubna la xirilay shacabku waxa yaqaanan adeeg iyo horumarin iyo horsocdi haday helaan dawladda isay isaga xirmayo marka een bulshada rootkan waxa haysa een adeegi bixisa marka rabitaankii shacabku ay kartaa marka dawladdu inay qaadato yaani shaki ah maadaama ay adeegii aad ugu bixin lahayd dawladdu bixin lahayd bulshada raidka bixinaydo yaani bulshada raidka oo ka maarantaba doorkaagina way qaadatay mana ku imaanaydo oo maaragta ku dhimaaydo war doorkii dawladdan wadnaahe waxa ma taqaan hawshi maaragta kaalayna la wada haas man qofka meel uqda dawladdu ku qaadato yes waxaan aragnay ii sheeg marar badan dawladdi wadanka Soomaaliya gabar baan jaamacad ku taal bajiinan gabar weydiiyey China or bulshada raidkeena gabar waxay tiri waxaan leenaa gongs ana gongs waxa la government organized NGOs gongs marka waxa dawladda Soomaalida inay qaar kood Soomaaliya wadanka inay qaar ababusheen iyaga bulshada raidka oo adeeg bixinaysa inay challenge kareeyaan rabalka ka faa'iideysan lahayn si positive iyagoo iyagu oo inta samaysay dhahay kuwan ayaan ayaa dawladda oo ah maxaan ku rasibul site een bulshada raidka hadii laakiin with positive mindset si fiican loo fikiro dadka maamulka ay u fikiraan dabcan bulshada raidkan u fikirto waxa meesha ka soo bixi kara ii sheeg in la wada shaqeeyo bulshaduna ay adeega hadda ay siinayso bulshada raidka mid dawladda lagu daro oo markaas ay israacdo dadku badan helo ayay saara sala su'aashaas aniga ma isbuuc aashaas waxaan kula waxay tahay wax badan dawladda u geysan anaga oo dhaxnay shaqadaas aan rabaa inaan qabanno dan kaaga soo qabto isheeshmada waxa jira gabdhaha waa ku bitoon jireen gabdha tiro badanna waa jireen gabadhan hadda ah ee deputyga xigeenka ah Zakiya aan la fariisanna baahida jirta ma sheegna gabadha marka isteeshinka tagto ama islaan tagto ama gabar waxa la soo xiraa umul ah jeer naxariis inaysan jirin waxay noo balan qaaday inaan gabdhii u taran garayno taas anagu waxaan rabnaa dawladda marka meel fiican gaarto ka codsatay miya inaad anaga tagan anaga u tagnay lugahayna anagu tagnay anaga u sheegnay gabdhiyan wadnay waa u taran garanay hadda gabdhihii waa OB-ga haysto markaasay gabdhihii soo wacaynay leeyeen qodobkaas loo sheegay aan ku qornay in ku xasa loo gafee jee hadii la wada shaqeeyo wax badan soo baxaan waxaan dawladda marka meelo badan aan saaso kale ay tahay jaamacadaha markaan tagno gabdhaha ka soo wadno sharci qaanada attorney general-ka dadkan la toogayn waxaan u toogan waxa ahayd baahi aan ognahay inay haweenka ku dhiban yihiin meesha in dadka masaakiinta ah marka waa anaga raadsanayna laakiin anaga sideedaba siyaasadda isku ma fiicna oo markay qallaasa dhacday inay wax degan war jecelna laakiin haddaan gadaal u noqotid shir wax waagaya xataa ciidamada aas-aas ah soo tiitan dooyinka iyo wixii aan ka daba qaadayno biyo ka daba qaadayno everything u sameynayna annaga waxaan naga rabnaa waxaan ugu aan ku fiicana waxay tahay ninka sabarta xafiiskiisa soo jecel inuu dhiso iyo shaqada ummadda soo qaban lahaa inuu ka soo baxo marka taas dhameysid intu kale inaad ku dartaa jecesha tii aad ku darleed waa tan oo baahida aad u jeedda ama ciidan baahan ama magaciisa jidadkaas haddii taagan yihiin hooyana waxaan ugu soo dhacday mararka qaarkood ramadaan oo kale markay naqato timir qaada biyo qaada u geeya marka waa marka anagu waa wadnaa laashada shaqeyntaas waxaan rabaa hadda mid ugu fiican ay noqon karto waxay tahay dawladdii oo maxaa tirada waxa ka shaqeeyo dhan waa dhalinyaro oo civil society qaar ka soo bixin magaciisa tahay iyo civil society-gan ruuxeeda intaas oo organization loo tagi karteen oo midaysan inaan isla jaan qaadno meeshan qaladkan aan idinka jiro yaa iska nabarka ay midday ka baqayn badi waxa waa dadkan gaalada u jaajoosan problem ka jiro ama ha noqdo reporting ama noqoto kaneeto laakiin uqdada waxay uqdada xoga baxaysaa horta dhibkan aan gaalka anigu ugu sheega maxaa keenay dhib ma jiro marka dhibkan qofkan uu ku dhacay aniga report magaciisan qoray waxaan diyaar u ahaa wasaaradda caafimaadka dil shaqeeyay in la shaqeeyo cadaaladina la shaqeeyo report uu diray war meesha dhib ka jira ruuxa sanna haysto baahida sanna loo keeno laakiin annaga daba socono marka sabo laakiin waxa laga rabaa wasaarad ahaan hadda taa ee dowlad ahaan civil society ka shaqeeya meeshaas ay meeshaas xogta keenso diyaar lagu yahay adeenimadiisa dhalan laakiin waa in meeshaan in qotaa annada u shaqeynaa annada u shaqeynaa laakiin ismeeshaan u wadnaa bulshada nadiif hadda maxaa lagu soo gaaray dowlad ma ka war qabtaa hadda meelaha qaarkood xaafadihii nadaafadoodii caafimaadkoodii magaciisigoodii maalin kasta dadkan la dhex galaa
waxaan ku leeyahay qodob dhexdee geli karno laakiin adee dhex galayso markaad midda kale lagu imaan karo waxa labadaas oo paralleel u shaqayso oonas og way aada u mahadsan tahay Zahra. Waxaa xiriirkan matalan hagaajintiisa ka mid ah oo kale in muxuu ahay bulshada rayidka ah ee mar walba dalbaydo waddankayaga waa tihiin in muxuu ahay sanad walbaba lagu soo celiyo muxuu ahay musuqmaasuqa meesha ugu hooseydaa la joogaa war fiican maaha warkaas. Musuqmaasuqu marka hadda wuxuu marayaa heer la yidhaahdo yacni waaba cudur guud oo wax ka fayooga soomaalida ma jirto, bulshada rayidka ah, ganacsiga, dowladda wax ka fayooba ma jirto. Marka cudurku hadduu saas u baahana waa dhib waaye. Marka dowlad wanaagii la rabay inuu meesha ka yimaado oo ahayd yacni in laysla xisaabtamo waxaa la qabanayaa inay cad yihiin. Matalan hadda shaqo yar baa laga yaabaa dowladdu inay haydo ama bulshada rayidkaa ay haydo ama ganacsigu ay haydo, dhalinyaro fara badan oon shaqayna way jirta. Marka dhalinyaradaas waxay u baahnaan lahaayeen marka inaan xigtanimo iyo muxuu ahaa aan lagu keenin ee derbiga lagu soo dhejiyo oo la yidhaahdo shaqadaasaa wasaarad heblaayo ama muxuu ahaa hay-ad heblaayo oo rayidka ka banaan ciddii rabtaa soo doonato. Marka yacni u doodista in yacni la helo nidaam oo muxuu ahaa cadaalad ah iyo nidaam dowladeed oo sal fadhiyo oo wanaag ku shaqaynaya, maamul wanaag ku shaqaynaya bulshada rayidka waa laga rabaa soo maaha? Haye Cabdiraxmaan, ani waxaas leeyahay waa sax, dowlad wanaag waxaa ka horreeya dowlad fahan. Hor dadku inay fahmaan dowladdu waxay tahay inay fahmaan, inay fahmaan waxay ugu tooran tahay, waxay ugu maqan tahay iyo waxay tahay inay meesha rabto inay gaarsiin la fahmo intaan laga hadlin dowlad wanaag. Ani waxaanba isleeyahay laakiin Cabdiraxmaan aan kaa dhexgala waxaan ka hadlaynaa dadkiinaan meesha fadhiya oo waxbartay oo dowladnimadu waxay gashay iqaanaa muxuu ahay dowlad wanaagii dowladda iyo bulshada rayidka ka dhexayn lahaa doorkoodii baan ka hadlaynaa. Dadka caadi ah oo miyiga joogo oo dowladnimadii aysanba weli gaarin ma ka hadlayno? Maya waxaan isleeyahay waa kugu raacsanahay, laakiin waxaan isleeyahay dowladnimo iyo dowlad wanaag aanba gaarinba dadka caadiga man the street qofka caadiga ah duurka joogaba aan gaarin weli naqsaana jira. Dowladda marka hadlayno elitist state government, dad elite isla fahmayaan oo dadka waxbartay isla fahmayaan marka hadlayno taas ma ahan inclusivity waaba ka maqaya. Markaas dowladda wanaageeda iyo fahankeeda waa inuu gaaraa qofka xoolo dhaqatada oo ogyahay xoolihiisa dowladdu waxay ugu toorantahay, beertiisa ama madoontiisa malaayga waxa dowladda ugu tooranta waa inuu fahmaa. Hadday noqoto dad elida oo waxbartay iyo dowladdii iyo shacabka inta waxbartay waxaa sile weli meeshaas dowlad fahankiiba meeshaas nusqantuba ku jirtaa. Hay doctor Liban, isla arintaas ah yani dowlad wanaagnimo in bulshada rayidkaana ka shaqaydo dowladdii lagala shaqeeyo wuxuu ahay eedan iyo wejigabaxan mar walba maaragta soo noqonaya laga gudbo oo dowlad soomaaliyeed oo hana qaadaa ay dhalato. Wataan hore u sheegnay waxay ila tahay qof kastaba kaalintiisa in la siiyo, wixii siyaasadda iyo hoggaanka iyona waxaa iska leh dowladda iska leh, laakiin codkii bulshada oo abaabulan oo isla markaasna fududayn kara wax walba oo adeeg loo gudbinayo bulshada waxaa iska leh civil society-ga iska leh. Marka in qolo walbaba kaalinteeda hadday qaadato waxaa dhici karta dowladnimadii iyo dowlad wanaagii in la helo. Laakiin ogow haddii aysan jirin civil society oo pressure ku ah dowladda, hadday meel ka gaabiso iyo waxyaalihii serviskii iyo adeegii laga rabay inay gudbin weydo u tabin waaye oo codkeedii aanan mataqaana ay ku adkaysan haddii la waayo, ogow mar walbaba dowladdu waxa ay rabaysaasan ama aadaysaa sida u fiican oo iska socota, maalin walba dhinaca iska soconaysaa. Waxaa dhici kartaa inay tiraahdo civil society-ga aan waxaan rabaa afraad, ma aha civil society dad abaabulan, laakiin waxaan rabaa codad anigu un itaageera keliya ayaan rabaa inay mataqaanaan. Marka si dowlad wanaag loo helo waxaa loo baahan yahayna inay dowladduna kaalin iyo space ay siiso, bulshadu rayidkana kaalintooda inay qaataan, muujiyaanna dhexdhexaadnimadooda oo aysan marnaba mataqaanaa ay adeega bulshada inay u taagan yihiin qolo kastaba sektarkooda iyo meesha lagu hagaago iyo
midaynta codkooda hadda yani waxyaalo badan soo yaa jiray waayadii hore aad baa mataqaan ahaa haddana dib us habeyn weyn way jiraa hadda ururka oo hadda walaalkay mas'uulku ka yahay intaas oo daladood ayaa yani ku jira marka waxay u baahan tahay si codka loo mideeyo ama loo sameeyo fariimaha ee talooyinka loo gudbiyo ani waxay la tahay dowlad wanaaga meeshaas meel uga dhow ma laha waa maadsanta Usmaan haddaan ku weydiiyo waa adoo ku daranaydid wax ku daraydid baan haddana su-aal rabaa inaan ku weydiiyo waqtigii baan nahaya marka waxa weeyaan waxaan ognahay bulshada rayidkaana way jirtaa saxaafadiina way jirtaa dadkii hantida lahaana way jiraan oo aad loogu baahan yahay iyaga qudhooda ururadii bulshada iyo maxaa mataqaana iyagana way jiraan waqtigan hadda la joogana waxa weeyaan waxaasi inay dadkaasi inay wada shaqeeyaan waa muhiim waaye iyadoo ujeedadu ay tahay dagaal baa dhacay ummaddu inay heshiido marka kaalinta bulshada rayidka ahi heshiisiinta iyo wada shaqeynta iyo wada hadalka doorkee hadda bulshada rayidka ka qaadataa waa maadsan tahay anoo su-aashaas ka jawaabaya haddana waxaa su-aasha u dambeysay inaan runtii fikirka aan ka qabo arrintan la xiriirta waxay tahay dowlimada wax oo lasiisiinaya maaha ama wax yar kasoo dhacaya maaha dad wada nool ayaa waxay ku heshiiyaan inay samaystaan maamul dowladeed oo iyaga kala xago haddii marka bulshadii aysan is-ogoleen is-aaminsaneen dhibaato kala gaartay dowlad kasta ay samaystaan ma naqanayso dowladda runtii adeegal rab sameynayso waana meesha ugu muhiimsan hadda aad moodo inuu uu ka jiro firaaq uu ka jiro maxaa yeelay dadku markay is-ogolyihiin ay heshiis yihiin ayaa dowlad wanaag ay ka dhalataa oo ilaaliso waxa markaas ay ku heshiiyaan ay isku ogolaadeen laakiin haddiiba aysan jirin waxay isku ogolaadeen waxay ku heshiiyeen is-aaminsaneenba dowlad kastoo timaado waxay dhexda kaga gelaysaa dhinacaasaan marka isbadlahi keliya dowlad wanaaga in laga fiirsho maamulka dowliga in laga fiirsho laakiin bulshada laga fiirsho waa arrinta markaa usoo jeeda su-aasha haddeer waa tanay dhab ka tahay dib heshiisiinta bulshada wax badan ay ka qabataa runtii bulshada rayidka howlo badan oo arrimahaas la xiriira ayay qabtaan laakiin wixyaa waxaad moodaa inay yihiin wax gogo-an oo dowladdii loo baahnaa inay aruuriso jihaysan dhibaatadaas hadda sheegayo iyadoo naftarkeeda wareerka qayb ka tahay marka waxa ugu muhiimsan waxa waaye dadku in lasoo celiyo is-aaminaadoodii iyo is-ogolaanshahoodii dib heshiisiinta naftarkeeda ubaahan in la fahmo maaha in dadkii qabaa-ilkii laysku keenay la heshiisiinayo qabaa-ilka iyagaa yaqaan siday u heshiiyaan xeerar iyo nidaam ay leeyihiin dad yaqaanna way jiraan waxa kale u baahan waxa waaye in loo abuuro xaaladda ay ku heshiin lahaayeen oo ah is-aaminaadooda in lasoo celiyo is-ogolaanshahooda in lasoo celiyo wixii ka dambeeya iyaga ayaa samaysanaya marka is-ogolaanshaha iyo is-aaminaadda oo lasoo celiyo waxay abuureysaa isku tanaasul badan inay dhasho meesha ay la-dahane meeshaas waayo sahra su-aasha isla tan la xiriirta macnaha waxaadayt waxaan sheegay dowladda saxaafadda bulshada rayidka dadka hantida leh oo ahaa dadkaasi inay wada shaqeeyaani waa muhiim waay si waddankan dhibaatada amniga iyo midda fakriga iyo midda jahligaba looga saaro oo uu horumar u higsado waxaa loo baahan yahay in cid waliba haybad doorkeeda ay qaadato kaalintaasi maxaa bulshada rayidka ay hadda ka samaysaa ka qaadataa horta bulshada rayidka ee inta dowladda hadii laga bixiyay inta kale waxaan u malaynaa seminaaray u furtaaho treenina u furtaaho habkay kuwada socon lahayn waa u samaysaa laakiin waxaa ka maqantii dowladda iyo runtii haddaan u hadalnana waxaa waaye dowladda maanta joogto waxaan ujeednaa dhibaatooyin badanaa jiro dhibaatooyin banaanka ka haystana waa jiraan tugudahana waa jirtaa aniga tan amnigaan rabaa inaan sii aado maxaa jiro qofka hadduusan amni haysan cadaaladaa ka horeyso cadaaladan haysan amni lama helayo amni haddaan la helinna hadda wax soconaa ma jirto maanta markaa intuu imaanaa haddaana nabad kusoo socon karin maxaan samayn karnaa waay marka si loo helo anigu waxaan qabaa inaan marka hore xoogga soomaalida dib heshiisiinta waa wax
ku xareysan anid in la dirra horta ma aaminsani waxaan aaminsanahay mar alla markii la yira ama election jiro ama kanaa jiro oda dhaqan ahaan dooranay aa jiro odagaasaan wax noo go-aan loo gaaro runta haddii laga hadlo intuu rabo siyaasadda ugu jirtaa maskiinka dhibanaha ahaay ama u baahnaa dowladdana ma ku jirto marka taas dib ushiisiinta ah ii dambayso laka ana waxaan qabaa amniga inaan xoog isla saarno amniga uusan ahayn in qof shaqsi ay leedahay laakiin ka sadhexayso ummadda oo dhan ma garata marka waxaan leedaha yacni dib ushiisiinta hadda waxaa ka muhiimsan amniga amniga kamisoo maadsan tahay waxaa ii hartay daqiiqad baa ii hartay marka labadiinaan rabaa inaan siiyo inaad ku dartaan arintaas haye liban ha yacni ii wada shaqaynta qaybahan kala duwan oo waxaa laga yaabaa in ayay ugu dhowdaysan is aaminsanayn inay wada shaqeeyaan ay muhiim tahay ani waxay la tahay hadda dastuurku uu tilmaamaya bulshada rayidka iyo kaalinteeda waxyaalo badmadqaan uu tilmaamaya haddii dastuurkan lagu dhaqmo oo xagga dowladdana mataqaana ay ku dhaqanto dib u heshiisiin kaalin way oga jireen hadda dowladdan hadda lasoo dhisay ee hadda la joogto carta civil society ah keenay oo iyagaa qayb ka qaatay iyagaa is-abaabulay culumaa is-abaabushay civil society is-abaabulay sidil ku imaan lahayd iyagaa ka ahaa markii hogaami kooxeedyadiima dib iyagaa u galay ana waxay la tahay mar walbaba kaalintooda way jiraysaa qolo laga maaramana ma leh ani qoladii hadda ganacsatada aad tiri ganacsatada nafteeda civil society-ga qayb bay ka noqon karaan waa marka laga eego iyagu is-abaabulaan oo shambarka ay yeeshaan ayaa u ah civil society-gooda laakiin ka fardi fardi ahaan uma aha marka sidaasaan oran lahaa aniga ugu dambeyn saasaan kuwaa mahadsanta daawadayaal dhegaystayaal barnaamijka iyagii caawa uga hadlaynay kaalinta bulshada rayidka dowladnimada soomaaliyeed dhismaheeda intaas ayaan aan kusoo qayn doonaa dhammaan waan u mahad celinayaa ka qaybgalayaashii habeen kale iyo barnaamij kale oo xiiso leh nolosha dunidu waa dabkee doc kastoo la eego nolosha dunidu waa dabkee hadduu dabkii dhaxmoodo maxaa laagu diiriyaa waa tilmaan la daaho degdeg kuma habboone adoo degan u fiirso ujeeddada ay deeqsiin dalinaysee